fahmo Cabdi Majiid oo kamid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Muqdisho isla markaasina wax ka barta dalka gudahiisa. Fahmo waa hal abuuraha saliidda sadra oo laga sameeyay karooto iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo tinta waxtar u leh. Fahmo madama ay dalka gudahiisa wax ku baratay hal abuurkeedana waxa uu ka shaqeeyaa hambisa ay ka sameysay waxyaabaha ka soo baxa dalkeena gudahiisa. Fahma Cabdi Majiid Maxamuud waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanad markii ahayd 1998 waxay waxbarashadeeda hoose ilaa heer jaamacadeed ay ku qaadatay magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay baadhaha labuurka waana aasaasaha saliidda sadra oo laga sameeyay mid ka mid ah dalagyada dalka ka soo baxa. Sanadii 2017 ayay waxay bilowday soo bandhigista saliiddan kadib muddo ay ku guda jirtay baaritaanka waxtarka saliiddan oo ay ka aasaastay waqtigaasi baahi ka haysatay qoyskeeda helidda saliid waxtar u leh timaha, balse aanay ugu talagelin waqtiga sahab ganacsi hoyla aruurale soo marka yaraan kurkay u haa mid yaraanta ku dhaca waxbarashadeena saasay taamaana ka harin aruurteedana waan heesta abuhoodana ugu jooga soo marka labadaas shaqaana isku qabanaya hadana fikirkan maahan mid hal maalin iiga samaxday waxyaabo kale waxa jiraan ahor u sameyn jiray waligeey wax qofami loo inaa wax sameeyo aska jeclaa mid dhurufi baahi keenta waana mar dhig kara laakiin waa wax hubiyeega aniga jeclaa ani iga imaatay oo maxaa laha fanfan la iga heed ma wax business ay marka hore waxyaabo kala sameeyaa jiraan oo badan soo kamid tahay ina boorsooyin waxyaabo noocaas ah sameeyay farshaxano waxyaabo kala duwan oo adiga hadda meeshan ku soo koobi karina jiro hadda laakiin productigan markii horeba aniga sameystay wuxuu ku yimaaday research badan iyo baaris badan aan sameeyay kadib karootkan waxa ku doortay sabab badan aan ku doortay jiraan soo markii aad u fiican yahay timaha iyo waxyaabahaas markii laga hadlayo aad u anfaca tii kale maxaa laha Soomaali already waxa ka taqaanaa karoot markii la waxa ku soo dhacay in indhuhu u fiican yahay in la dhaho laakiin waxyaabo kale sir badan ay ku tuugan dadkan eeshaanka aad u isticmaalaan anti age boy taabashan sabta dadada iyo dadka horumarka duqoweysa daa wax badan ayda ay isticmaasha saasa u doortay mana u reeso wax u raayo maanta marka magaalada soo dhax kashid kaasoo shiiraayo maahan sidaas ay ku imaad muddo kadib dhirigelina ay kaashay isticmaalayaasha saliidan oo u badnaa xilligaasi ardayda ay wax wada bartaan iyo qoyskeeda ayaa ku dhiirigeliyay in fikraddaasi soo saarista saliidda sadra in ay uga faa'iideysato bulshada Soomaaliyeed horta fikirka inaa sameeyo waxaan igu dhiirigeliyay asxaabteeda jaamacadda la dhigato walaalahay oo dadka dariska aanahay family ay asxaabo intiba waa wax ayaga ka hela marka hore ayaga qaateen inaa businesskan aa waxaan aa wax business aa ka dhigtane iyaga ka dambeeyeen saasay ku imaatay fikirka qaar kamid ah macaamiisha fahmo aan kula kulanay hoyga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho kuwaas oo u soo doontay saliidda ayaa nala wadaagay in saliidana ay xalisay dhibaatooyin timaha ka haysta dhalinyaro badan kuwaas oo tabiye helida saliid ay hubaan waxtarkeeda oo ay kaga marmaan qabatinka saliidaha laga soo dhoofiyo wadamada qalaad kuwaas oo la hubin waqtiyada ay dhacayaan amaba ay soo baxaan taasoo waxyeelo badan ay ka soo gaadhi jirtay timaha bulshada Soomaaliyeed balse looga maarmi doono wax soo saarka dalkeena sida ay sheegeen. Ani waxaa ka mid ahay gabdhaha ku xiran saliidda sadra oo isa saartay walaasheeda saaxiibadeeda Fahma. In saliidan horta ani hadda maanan bilaabin oo muddo baan isticmaalayaa in ku dhawaad adiga 6-7 bilood baa isticmaalayaa saliidan Fahma. Markii horeto in waxay nagu siin jirtay si caadi nagu keeni jirtay intayna productigan soo saarin waan tijaabinay caqabado badan aa jiray oo dhanka timaha naga heystay in hadaa wax idinka taabto in sida inay timaha go-go-aan oo kaleeto timaha inay khafiif yihiin inaan jir badan lahayn caqabadahaas iska jiray. Marka saliidda marka sadra isticmaalay waxaa dareemay inuu waxyaabihii hore isbedelaa dareemay mar labaad isticmaalay soo way soo kabatay tintii wixii ka dhamaaday dhibki heystay oo sii dhamaanaya. Marka waxaa go'aansaday inaa ku xirnaa saliid sadra oo iska dhaafo inaga gabdha markaan ahay mar wareer badan iska jira adoo saliid isticmaalay qof kale saaxiibkada arkaysa wuxuu leeyahay midaan ma ahan mid iska isticmaal mid kale aadaysa adana mid kale aadaysa dhibaato badan gogo orfaad badan kala kulmi jirnay saada marka waxaa go'aansaday anay inaa madama saaxiibadeed igu dhaweyd ee productigeeda soo saarto wax badan ay ka faa'iideen ina saliid sadra iibsado aan ku xirnaado. Sidoo kale waxay halabuurkan uga faa'iideysay dhalinyaro kala duwan oo ka helay fursado ganacsi kuwaas oo noo sheegay in waxtarka saliidan ay tijaabiyeen isla markaasina ay ku xidhan yihiin macaamil badan oo u soo doonta goobaha kala duwan ee lagu iibiyo ama laga helo saliidda sadra. Saliidan dadku ay iga iibsadaan
سليدة مجعل السدرة الله وحكا سميسان تهي كارو دي كسميسان تهي وسليدو هيربالي معناها دادك ناقا قاتنا وانوي ديان وسليد مر ناقا قضو مر ان لا حريرنا قبدا دالكا لوو سمي هيربال واي وسليد ادو ناكسل تهيه دي دانا معناها لا اركي قبدا بدان او صابر وبيان اي امانين danka kala marxalada kala duwan oo ay la soo martay soo bandhigista saliidan ugu dambeyn waxay noqotay mid ku guuleysatay in laga soo dalbado wadamada kala duwan ee dalka dibadeysa fahma waxay ku hanweyntay in halabuurkeedu uu noqdo mid waxtarkiisu u gaaro adduunka oo dhan isla markaana wax soo saarkeedu uu noqdo mid la jaan qaada ama la tartama ganacsiyada wadamada horumaray runtii heer caalami ah rajaynaa hada aniga xaafada joogo ay jirto in aan meelo badan ay ka mid tahay Nairobi gabar kala walaashay ayda noo qaatay Malaysia sa maxaa laha waa dhul qabow mararka qaar qawi badan ay ka dhacaan saas darteed saliidan iga soo dalbadeena qaateen dalab ay jirro xagga loo diraa jiro heer caalami oo waxa raba saliideeda wadanka America la dhahay waanta adduunka waa marka la dhahay America dadka ay sii jeestaan even though ina soo dalbada saliideeda sarajena saliid inkastoo aanay fududeyn ayna u baahan tahay dadaal iyo karti dheeraad ah in gabadh dhalinyaraha ku gudan jirta marxaladda ardaynimo isla markaasina ah hooyaha haysta awlaad soo bandhigista halabuurkan hadana waxay fahmo u tahay dhirgelin dhamaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh hibada halabuurka gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed iyadoo ku booreysay inay noqdaan kuwa wax soo saarkooda ku kordhiya dalkooda si looga baxo burburka lagu soo jiray muddo dheer iyadoo xustay in la gaarin horumar la taaban karo hadii aanay dhalinyaradu soo bandhigin waxqabadkooda kan waa mid ka mid ah qalabka ay ku shaqeyso fahmo iyo goobta ay ku soo saarto saliidda sadra Naima Said Salah Goobjoog TV magaalada Muqdisho